السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كديب وحا فرحد وين إياه هنقو كوهد ليا مقع جامعة بلاسما غارهان حفيسكا Public Relations Officeكا إن مناسبة عين كان كغيب قلنو بوغادينو همبليينو وحان مركور ليا هاي إقرأ يتيم كذا همبليو سند قورا وعن mid soo laabata oo ku soo laabata farxad taye inta ka badan dadaal inta ka badan wajooda quruxda badan ee sidoo kale ka soo qayb galay madaxda qaranka inala joogta baahda fanka oo nakroomi naga la joogto baahda saxaafada timka kale kala duwan jaamacadaha ka socda saaxiibada khaaska ah macaamiisha inta waxaan leeyahay hambalyo waxaad soo xaadirteen madalada ugu quruxda badan ee la xaadiro in qof dadaalkiisii lagu bogaadiyo wax ka qurux badan ma jiraan soomaalida yacni waa meelaha ay ugu dhowdahay ee lagu bogaadiyo inta badan ama lagu tilmaamay ay ku wanaagsan yihiin qof dadaalka uu sameeyo in la garab istaago la dhiirigeliyo waxay kordhinaysaa inta kale inay ku dayato marka waan bogaadinaynaa waxaan leenahay hambalyo dadaal fiican aad samaysay hambalyo idan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh